halkan waa siyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin. Sanad walba waqtigan oo kale ayaa la xusaa Sheekha, waxaana uu ku aasan yahay tuulada Huurshe oo ka mid ah deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Amaanka guud ee magaalada Xiraale iyo deegaanada ku dhow ayaa aad loo adkeeyay si loo ilaaliyo ammaanka goobta siyaarada iyo marti sharaf kala duwan oo isugu yimid magaalada Xiraale ka qaybgalka xuska siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin oo Allaah u naxariistay ka mid ahaa mashaa'ikhda culimada Soomaaliyeed. Sanadkan ayaa dadka degan magaalada Xiraale waxa ay ku siyaarinayaan Sheekhoodii goobtan oo ah gudaha magaalada Xiraale, waxaana sababta kaliftay in lagu dhigo Xiraale oo aan la tegin goobtii hore ee Huurshe oo ku aasnaa Sheekha Kaali, gudoomiyaha magaalada Xiraale Bashiir Daahir Yaasiin. Halkan dadkii Sheekhu ka dhashay oo uu waxbaray weeye waxa jooga waxayna tegi waayeen arrin jirta awgeed oo dad dhibaato wada oo culimo sheeganahaya ayaa waxay gaarsiiyeen dadkaasu inay siyaaran waayaan oo Huurshe inta tagaan Sheekhoodii siyaartaan. Waa u suurtageli weyday Xiraalaan maanta ku dhigan. Waxaanan sheegaynaa inaanan u dulqaadan doonin niman qoryale rigii Sheekha isku heeraaraan adinkana waydiin sheegayaa u diyaar garooba maanta ka bacdeen inaanan ka baqan oo guriga fadhiisan oo halkan dabka ku shidin ee aad tagtaan qabriga Sheekha dushiisa haddiiba lafihiisi meesha aan ugu tagna weeye. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdinaasir Sheekh Yuusuf oo ka mid ah awlaadii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Nabadoon Cabdulle Macalin Ibraahin ayaa uga mahadceshay dadka soo gaaray magaalada Xiraale oo u yimid ka qaybgalka siyaarta Sheekha. Siyaarta Sheekhana waa ku mahadsantihiin ku dhigitaanka haddii culays Huurshe naga qabsaday. Hadda mar walba siyaartu meeshii lagu dhigay ku ansaxaysa qabday keliya maahan. Waxaan ognahay dadkii sunnigaha oo xaqiiqada inuu Xiraale joogo. Annagu waxaan isugu nimid Sheekha ziyaaradiisa maadaama ay cudurtowday manbice awal yacni lagu ziyaaran jiray, sidaa daraaddeed ayaanu halkan ugu ziyaaranay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa Sheekha maqaamkiisa Ilaahay inuu weyneeyo, taasna Sheekha ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan isugu nimid ziyaaradii Sheekha iyaga Sheekh Yuusuf baan isugu nimid meeshii manbac ahaa oo la geyn jiray haddii ay cudurtowday nin walbaaba meeshuu ku siyaari karo iyo meeshuu sadaqo ku bixin karo iyo meeshuu ku ducayn karo waa ay u bannaan tahay. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo daryeelka naafada Mahad Maxamuud Cali iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed oo ka hadlay gabagabadii siyaarta ayaa ugu baaqay dadkii ka soo qaybgalay siyaarta inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan ugu baaqayaa anoo qaaday magacayga sidaa Sheekhu uu sheegay in laga shaqeeyo nabadaynta iyo heshiisiinta dadka halkan wax ku dhex mareen oo walaalaha ah iyo dadka deriska oo ayaguna deegaanada ka deriska dhammaantooda qabaailka dadkii la heshiisiiyo dhibaatadana aad iyo aad looga hortago. Qofkii ku fakaraya dhibna waxaan leenahay Ilaahay uga baq cid kasta oo colaadaas iyo dhibkaas nagu wado Ilaahayna inuu naga qabto, Ilaahayna nabad noogu bedelo, inaan galabta si fiican u wada ducaysano intagada joogta ziyaarada colaad dambana uusan intaas intii hore Ilaahay nooga ekeeyo inaan galabtay is-xusuusino oo aana si fiican ziyaarada kuna roob doono halkana ka maan galan. Labadaas qodobba maanta nagu tagan waa col iyo abaar. Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee